guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka federaalka ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo ku guda jira kulamadii kala duwanaa uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha amniga ayaa maanta la kulmay golaha malaaqyada dhaqanka ee koonfur galbeed oo uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta koonfur galbeed soomaaliya golaha odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ayay guddoomiyaha golaha shacabka uga mahad celiyeen sida uu waqhti badan ugu bixinayo in bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan ay heshiis nabadeed u wada qaadan lahaayeen iyagoo adkeeyey inay hurmuud ka noqon doonaan shirka dib u heshiisiyiinta koonfur galbeed guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheikh aadam madoobe oo duuduubka dhaqanka uga mahadnaqay sida ay usoo cajiibeen mar kale inay kulan looga hadlayo gogol nabadeed oo dan u ah dadka reer koonfur galbeed muhiimna ay tahay in laga wada heshiiyo madmadowda ka dhex taagan siyaasiyiinta iyo bulshada reer koonfur galbeed ee soomaaliya